wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Aadan Fargeeti oo la hadlay raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay kulan uu magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta kula qaatay xubno ka socda xawaaladaha Soomaalida. Kulanka wasiirka wasaaradda maaliyadda uu la qaatay wakiilada xawaaladaha Soomaalida ayaa looga hadlayay arrinta ku saabsan xayiraadda dowladda Kenya ay ku soo rogtay xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgala gudaha dalka Kenya. nolosha Soomaali badan ayaa ku xiran marka caqabado badan ayaa soo wajahaya xawaaladaha oo maaragtay dunuubta kala isticmaalayaan laga xiray si dambayso hadda maaragtay Kenya ay xawaaladaha badan ku haysayna arrintaasna waxay faa'iideyna dhaawac weyn ku tahay shacabka Soomaalida marka arrimahaas ka kushinayno iyo ka maaragtay noola arrinta wax loo qaban lahaa arrimahaas dowladda ahaan iyo ka maaragtay xawaaladaha. sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Aadan Fargeeti ayaa tilmaamay in dhawaan dowladda Kenya laga sugayo in go'aano ay ka soo saarto sida lama filaanka ay ku xanibtay xawaaladaha Soomaalida maadaama xawaaladahaasi ay ku tiirsan yihiin qoysas Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa. amadan iyo xawaaladaha dhan ay hawaa maaragtay nabadgelyo xeeran go'aanka maaragtay dowladda Kenya ay qaadatay oo aanan hor u jirin gudniin iyo maaragtay proces socda oo maaragtay oo Soomaaliyeed laga wargeliyay jirin oo si lama filaan ah loo xiray xawaaladahaasi ayaa haddana maaragtay hanti badan maaragtay oo shakhsiyaad iyo maaragtay xawaalada ay leeyihiin la xiriiray taasoo arrinta ugu weyn ee maxkamadda la taasay marka waxaa laga arrinsanaya bal go'aanada dowladda Kenya qaadatay in hadda laga ogaado in dowladda Kenya waxaa ku qabtay ugu qaadatay laba iyo wixii cadeyn oo lagu hayo oo maaragtay shiro ay jibeen hadday jirto maadaama xawaaladaha ay ka shirayeen waddanka Kenya. intaa kadib Maxamed Aadan Fargeeti wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyay qodobadii ka soo baxay kulanka uu la qaatay xubnihii matalaya xawaaladaha Soomaalida. waxaa ka soo baxay qodobo badan oo oo ugu horeeya in xawaaladaha maaragtay ku midoobaan arrimahooda oo ku saabsan nidaamkan hadda jira iyo in maaragtay dowladda iyo xawaaladaha ay wada shaqeyn ka ay wada yeeshaan si caqabadahan hadda taagan dalkii ugu horeysay iyo kuwa meelo kale wadamo kale adeeg maaragtay ku kaashan lahaa ugu dambeynna maaragtay Soomaali si loogu heli lahaa sistem dowladeed oo maaragtay caalamka u shaqeeya wadooyinka ay shaqeeyaan oo xawaaladaha laga saaciday. 7 Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii ay dowladda Kenya albaabada isugu laabtay xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgala gudaha dalka Kenya iyadoo arrintaasi ay walaac badan ka muujiyeen Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya iyo dalka dibaddiisa maadaama qoysas badan oo Soomaaliya ay noloshooda ku tiirsan yihiin xawaaladahaasi. Nuur Saciid Taaliil, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.